midowga yurub iyo somaliland ayaa kala seexday heshiis dhaqaale oo somaliland lagaga taageerayo dhinacyada amniga iyo cadaaladda. heshiiskan oo goobjoog u ahaa safiirka midowga yurub u qaabilsan somaliland iyo soomaaliya iyo safiirka dalka suudan u qaabilsan somaliland iyo soomaaliya ayaa heshiiskan waxa dhinaca somaliland u matalayay wasiirka arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed, waxaana madashaasi ku sugnaa tiro ka mid ah golaha wasiirada somaliland. waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka, iyagoo si wada jira u sheegay inuu heshiiskani faa'iido weyn ugu jiro somaliland. mashruucii joint rule of law ee inta badan soo socday, inta badanna aynu sugaynay in gabagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo, mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda, amniga iyo wasaaradaha kale ee xidhiidhka la leh, farxad weyn bay runtii inoo tahay. alxamdulillah baana leenahay maanta gabagabadii hadduu marayo, ilmuhu foosha markuu ku raago soomaalidu waxay u bixisaa raage, marka uu dhashana 2 wanqalood baa laga qalaa. mashruucu waa raage, laakiin maanta 2 wanqalood baynu ka qalaynaa. alxamdulilaahi waxa weeye gabagabadiis haddaynu marayno, waana uga mahad celinaynaa dowladda Sweden oo fundiska leh iyo EU-da iyo dhammaan intii ka soo shaqaysayba iyo shaqaale weynaha UNDP. waana idin salaamayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. run ahaantii sidii raggii iga horreeyey bay yidhaaheen, waa kulankeenana waa mid runtii aan ka rajaynayno inuu ka diwaanaado intii hore ee uu soo maray. wuxuu runtii qorsho farabadan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qarankan uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah. sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa maxaan dhahay u hirgalo. waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda iyo weliba doorka ay ku leeyihiin ama ay ka qaateen waxa weeyaan in dalkan ay doorasho ka dhacdo. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada safiir ee EU-da iyo Sweden ilaa intii ay joogeen. waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala seexanayo, mashruuc lagu kala seexanayo ama mid lagu daahfurayo. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. waxay noo muuqataa inay aad iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen. waana mid aan u xasuusanayno, aan u ognahay. insha allahuna waxaan jecelnahay mustaqbalkana inay sii kordhiyaan oo sii dardargeliyaan. played a very important role in this from the beginning. also then when the justice and corrections workshop happened a few months after that. so it's 2 years ago that this started and now there is a comprehensive rule of law program. and this is very important for several reasons. one is that it's easier for us as partners to support a program like this where we have a clear government lead of things to reinforce the capacities. But there should also be this idea that my colleagues have already reiterated of working together, you working together and us supporting you working together for the benefits of your citizens, for the benefits of the people of Somaliland. Safiirku wuxuu yidhi mashruucan ha u qaadanina inuu yahay hadiyad ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed, isagoo sheegay heshiiskan maanta ay kala saxeixdeen midowga yurub inuu noqon doono mid ugu horumarin doono amniga iyo cadaaladda. The Swiss government who very much work with the Somaliland government and who were participating in many events of developmental programs in the Somaliland government. In this occasion, we are signing today this project of the rule of law, and as the ministers and the 2 ambassadors said, this is the base of the governance of Somaliland and anywhere in the world. If you have a security, then you will have a good governance working in every area. As you know, the 2 ambassadors are not
new to Somaliland affairs is that the Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland. And as they say, where there is water, there is life. Where there is security, there is an working institutions of the government. And in our location, as Somaliland government, we share borders with Djibouti, with Ethiopia, and with Somalia. And we have almost something like 850 kilometers of coastline. We are facing mainly the Gulf of Aden, the main area that we have got that border of the coast is the Yemen. And we know the turmoil going, what's going on in Yemen, all terrorist activities, they come to Yemen. We assure the border of Ethiopia and Somalia, which is close to Somaliland and Ethiopia, which is close to 1,000 kilometers. And we have something the same, almost border with Somalia, with the member state of Somalia, Puntland. We have working with the Ethiopian government in terms of the security. Our security organs are working.